كلون أحسن داودي الميلول باجوكتان هل كان هو الدنيا 24 كسر دوادا برنامج عن كفلان قين دونو أريمك الدوان أو لحريرة سوماليدا برامج كم وحنكوي قدونا دور قضب أو لحريرة حالة دا مجالة دا لاسعانوت إيو أريمها كسعودا بشي لصور رافي إلى ما أنتنا وليك تاغن سيدا اللوو دا سعوتين وحجري مالميه أرنتاني بلابتاي برنامج عن هل كان يدين كسو قد بني أو ويغلقب قلي بروفيسور سفيان شاه احمد واه هوغانكا حزبك تلاكونول او مانتنا غرب كايغا فدي هدبا بالمدداس يدا وها اسبدلي ري تلاكونول معلومهاس تلا اي بخيين كلا دوانيد او اي او شيغيين بولشدا ريلاس عانود سومالي غود اهان يو سومالي لان يا بوتلان انتبا مانتا تلوينكي نوعاس هاي مالينكي بخيين مخاي اركان ما واخ لا قبتي بي اركان ميسه ولي تلدي يدا هيد اي ودان أريمها أن أجدونه قلبها سيكو كله كسر دوادا برامجك مركلته سفيان شاحمد صورو وكهجم هذلنا يا مركلته إنه الدنيا توني فوق كلنا نقدر نوفر أحسن هاي بالمركب كوباد حالة الله سبحانه ما أنت كتاعن سيد وركته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وريم حابس شيء نمرك وريسا thank you very much وما سنتهاي دقيسيالك الدنيا 24 وسلاميين سعد شكتب رضاك وشكتبا كلن كي هل كان أنا كوكا بني وحن وشجني برشدة الصومالية خاصة رلاس عنود إن أي هل أرين كدكتور نادن ويسن سمينين وحيد إن أن لغو إعلامين دقال قبيلة ديسان أو قبيل كسابسان أرين تاسوحا إلهي مهديسا دادكي مركي هوري إريادة سكور دواقي ديبا يوغال لابتين ريلاس عانون وحيكو آنسدين إنيسان دقال قبيلة دينين أي سوماليايا أما أي كردقان ريلاس عانود كاليا وارين أنوغا مادلين الله سبحانه وتعالى شرفنا أي كليين ريلاس عانود ميدي لبادون كدقني وحي أحايد أما آن كوتلين وحي أحايد إن قد يدا ريلاس عانود أي أتال أوكليا ريلاس عانود وحن مركز ترتين إيكالا جمنايون ولبادع كلا تاغيريين بولان يصومالي لان وحن كوتلين إن إسكوي مادان تشتان غو آنك أي سو سارانا صومالي إني تاغيريسو مان تسلا ساد عدي مهداس الله إسكال سبحانه وتعالى إيددكي كشيقيا رنتاس وي تشتين غو آن أي غارين غو آنك أي غارين وحو كفي عناذي ميتكي أنوو هدان ريطال كونو اللحي عن رجينيني وحان رجينيني وإن إيرادان ورانوو أما وحانكو بيرينا سومالي لان أما وحانكو بيرينا بولان أيوغو فيرينا يدنوهو دقوني دا لكن وحي قاتن قوانا إن أي سكسر مرارين تاسو كالتو أو أي قاتن قديد أه من نمضة سومالي وحان أغنعي وحبني أن حاجة جوغاس بيقتال كونو اللحي نوشيغين إن سومالي أن يقول هذا لايقلين وذا هذا الكي أما سومالي أن أي لهذا الشيء كتير وحاطر تنقاتها لكن أي رهذين معها وحكا لي وحان سكودي دانها واقديد يدين كون وحاطر تن سومالي أنها كوغوضان أنا أول مرة سومالي أنها كوغوضان أرين تاسي وأرين تامانتي أعربنا هدان حزب يتركونه لهنا كما هدلنو وأرين تأعربنا شعك سومالي دينا كوي ديسانو إن لا تاغيرو قديد دا سومالي نمدا وحانو وارقنا فرصد الله سبحانه وتعالى أوسي بلشدة صومالية دواء إن أي سوق قبقبودو كالقايب سنانتي صومالية قاب كساسانو لأنه وحو يهي لبقي صومالي لان وحا كنول قبيلة فربادن أو آن أهاي مساق إيو أو آمينسان إنا لكالقوين آمينسان صومالي نمضو إني مهم تهي من نمض صومالي آمينسان وحانا قبيلة داس إني موجيان تاقير دو دا صومالي نمضا unity Somalia iyo las aanood ay u hayaan waxa jira isaaq laftirkooda waxa ku jira dad fara badan oo sida xisbigeena xibnaha Soomaaliland ka joogay noo sheegeen 80% gaariyo oo aan aaminsanayn la kala go'o bal aaminsan Soomaaliya inay mid ahaato dantooda ay ku jirtaa halkaas iyagana waxaan rabnaa inay ku dhiraadaan Soomaalinimada waxaan rabnaa in aan soo gabagabeyno oo ama uu soo gabagaboobo fikirka Soomaaliya inay kala qaybsanto arintaas waxaan rabnaa inaan uga madcelino bulshada Soomaaliyeed khaasatan aan waxaanu bulshada Soomaaliyeedna intay ka fogaadaan oo fiiriyaan wax ka shisheeya qabiilada iyo qabiilka in ay taageeraan arintaas midnimada waxaan kulan ku baaqaynaa in nabadu ay sarreyso xabad joojin wixii hadii dagaal socod xabad joojin la sameeyo inaan dagaal la gelin inaan weelasha Soomaalida gabdhaha Soomaaliyeed ay san dhimanin hanti Soomaaliyeed in la burburin oo ma santa wayahay adiga mudan marka aad fiiriso laascaanad maanta dagaal baa ka socda maalinkii toddobaad dagaal galay oo aan waxba la soo laharin dhinacyaduna waagu markuu bariyo Soomaaliland habeenimadii ay sheegayso in xabad joojin waagu markuu bariyana reer laascaanad ay sheegeen xabad lagu soo bilaabay arintaas ay wali taagan
شعب كبار اللين يا وحلاصو سوري وبراها بلشدي وربعين تمحلي قاعد أحوردي مدافع مساجد يو اسبيتالو يو سيدة قرادادو يشيغان حتى على خاطير تيداد كدوين يسيب يشيغان نيدنتين أرينتا نوع عاساها حداتيهين ري تلاكونول ري سومالي لا باق نوعي باد وقد ريسان إني جوجيان دقال كان نوع عاساها داد كم حاسة يكودي مانايا well, أنا أحدان حسبك تلاكونول حبنيهين جوغا برعو يارقيسا وحي نوع شيغين إن dadk intood badan Soomaaliland intood badan in aysan dagaalka rabin Soomaaliland intood badan waa isaaqan ka wada inay aaminsan yihiin dagaalka in la joojiyo aan in dagaalka inay sarbin waayo waxay garowsadeen inaan qabiil qabiilka adka karin waa ogeyn aan sida daraadeed waxaan leenahay dhamaan ba dhinacyada iska soo horjeeda reer lascaanood iyo Soomaaliland grupka grupyada iska soo horjeeda because Soomaaliland marka aan raahdo sida haday u qoran tahay lascaanood oo ku jira laakiin marka waxaan ka dhigeynaa reer lascaanood iyo grupka ka soo horjeeda in dagaalka la joojiyo in xabad joojinay dhaq ay dhacdo waxaan u leenahay qolo qolo ku guuleysta kartaa ma jirto aan mid kale waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno taariikhda Soomaaliya waxa ku jirta qabaail yaryar oo qabiil weyn u soo weeraray marka Soomaali siday u dhigto loo fiiriyo haddana laga guuleysto way soo macnaheedu meesha ku jira waxa weeyaan dagaalkani dad badan ku dhimanaya waa la isku riiqmaya laakiin lagama guuleysto kor reer lascaanood dagaal lagu loogama guuleysto kor sida daraadeed waxaan rabaa qofku inuu aqalku taliyo oo reer Soomaaliland ay hadii ay awoodi waayeen dadkan inay si aqli wax uga dhaadhiciyaan inay la joogan una jeedaan in ay qadiyad tahay oo aysan rabin reer lascaanood in ay ka go'aan Soomaaliya waxaan u sheegaynaa waxaan ku baraarujinaynaa inaysan dagaalka sii wadin waayo guul kama gaari kara waxaa taa barbar socota waxaan ragnaa dad badan oo baraha bulshada ku jira oo arintii qabyaaladeeyay arintani qabyaalad ma maanta waxay taagan tahay fursad Soomaaliya u timid oo lagu dhameeyo qadiyadda kala go'a Soomaaliya ama inay rabaan in Soomaaliland ay go'do lagu dhameeyo ayaa fursada meesha taagan oo ah in shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay taageeraan midnimada iyo qadiyadda ay qaatay lascaanood iyo dhammaan qabaailka kale ee degan Soomaaliland iyo 800 oo isaaqa ma rabaan in Soomaaliya kala go'do dan ugu ma jirto dadka dhan waa ogeyeen sida daraadeed waxa la rabaa in maanta la garab istaago midnimada ay maanta qaateen reer lascaanood Soomaaliland waxay sheegeen inay dawlad yihiin ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo waliba xurriyadii markii la midoobnimada kadib dib u noqdeen waxoodii kadib dulmi lagu sameeyay maanta lascaanood sida ay Soomaaliland sheegtay kooxaha argagixisa dadkii maleeshiyaad oo la khaldeeyo dadkii deegaanka baa isku haya sida ay Soomaaliland marar kala duwan sheegtay halkaas marka aad fiiriso bal labada dhinac aragtida ay kala aaminsan yihiin oo reer lascaanoodna qadiyad baan u dagaalamaynaa Soomaalilandna dalkanagii baa lagu soo duulay kooxaha argagixisa baa ku soo duulay warbixinada ama luqadday doonayaan ku qoraadaan ilaa isdhaafsanaya warbaahinta maraya waa labadaas marka taladaynu maxay tahay wali maxaa baas waxaan aqli ahayn oo aan aqliga bini'aadamka taadegaynin inaad adigu Soomaaliya waxaan ka wadaa hadii aad tihiin hadii yihiin isaaq in shalay goons go'aansadeen Soomaaliya inay ka tagaan ayagu wax tabanaya oo waliba ay ku tageen oo yiraahdeen waan nala dilay maanta marka ayagu inay dad dilaan oo ku haystaan oo ilaahay waa idinaysanayna waa idin dilinaa xogaa waxaad moodaa waa counterintuitive aqliga ka soo horjeeda wax macquula ma shalay hadii adigu dhibaatadii aad Soomaaliya ku carartay ay ahayd in dhibaato lagu geystay qabiil kaleeto oo Soomaaliya ma ku qasbi kartid inay adiga kula go'aan oo aan rabin inay kula tagaan so logic ma aha midda ah ereyada argagixisada iyo waxaasi waa ereyadii gaalada al shaqaaq rag yahay isticmaali jirno qofkay rabaan inay dilaan ay ugu yaraar gixiso waa erey fudud oo macnihiisu yahay dhiigaaga xalaaliya taas waa ognaa macnaheeda horaan uga hadal xisbiga tala ku daalanahay nin gurigiisa u dagaalamaya ama walaalow adigu kuma rabo Soomaaliyan rabaa dagaalkuna uu saas yahay haddii argagixiso ma noqon karo macnaha eriga argagixisa wuxuu yahay erey loo isticmaalo qofkii aad rinaa disho marka micnuhu waa sidaas waxaan marka taageersanahay waxaan garab taaganahay midnimada Soomaaliya iyo nabad inay timaado oo maasanta way Soomaaliland marka aan fiirino iyo lascaanood lascaanood waxay maanta dulmi baana lagu hayaa waana la dhibaateynayaa waana la dilayaa sida warbaahinta ay garaadadu iyo dadka dhaqanka ee waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaas ay sheegayaan Soomaaliland shalay wixii dhacay oo dawladdii kacaanka ay ku sameysay Soomaaliland ba annaga naga jaraya oo waxyaabaha qaarkood warbaahinta la marinayo aragtida noocaasi ah
أما الرئيس مالي لان مانتا شلي وحيو كعبنين إني لاز عانات كهيان سيد أركتك well exactly وحان رواية لكن مع الرباب بلشد الرئيس مالي لان خاصة ددكا عن ولا لها نهاية باشا إساك سوجيدا إنا هدان حزبي قتركونونا عن لو ذاكنو aan waxay Soomaaliya shalay macnaha markay isoo sharxayaan gudahooda waxay yiraahdaan waxaan Soomaali ugu goynaa dhibaatan loo geystay logicod wasas wax kale oo maanta ay sheegayaan oo Soomaali ay ka sheegayaan ama inay ugu goynaan u sheegayaan ma jirto arintaas waxaan rabnaa dadka walaalaheena ee Reesaaqa inaan u sheegno koow dhibaatada ay sheeganayaan ee ah in la xasuuqay waa taariikh jirta laakiin dad badan oo Soomaaliya ayaa la xasuuqay inta ayaga la xasuuqay iyo ka badanba dadkaasi ra Soomaaliya maanta kama go'in marrabaan inay ka go'aan in fact taariikhdu waa ku gudbeen waxa kamida een beesha habargida ku jirtay leedahay Reexaaj Saleeban waxa kamida ma jeerteen labadaba dawladdii siyaad barre si baan wax soo waxa la gaarsiiyay heer lagu sameeyay wax la yiraahdo collective punishment oo ninka een ama kasoo jeeda ma jeerteen qabiilkaas ama Saleeban kasoo jeeda markuu dambi kale dadka kale loo dilo saasi gaarsiinay dawladda gaarsiinay waxay dagaalka galeen intan Soomaaliland la weerarin koor ayaga la dilay marka macnaha ma dhigi kartid waxaan Soomaaliya uga go'aya because dhibaato la igu sameeyay walaalahaagii kala horeey Soomaaliyana ayagoo dhibaatada adiga lagu sameeyay ka badan lagu sameeyay ayay wali diyaar u yihiin inay Soomaaliya dhex joogan ayay wali ku kulsoon yihiin wadankooda because wadankan dhibaatadaas dawladdi sameysay waa dhacday dadkii sameeyay waa dhintirintooda badan yaa la dagaalaysa mid kale to wadanku waa wadankaagi waa ku aftirsataa hadaad isaaqtahay waxa taa Soomaali si ugu tagaysa abah logic ma waxa intaas ku dareynaa marka arinta ah in ay wadan sheegteen warshalay markii aad tiri waa go'ayna idin kuma weerin Soomaali kuma weerin illa hadda Soomaali xoog kugu ma soo celi karto wadanka Soomaali inuu ku jirtaa hadii qolo qolo weerareyso Soomaaliya xaq u leh inay Soomaaliland weerarto qasab lagu keeno hadii marka adigii lagu daayoon lagu soo wareeron qasab lagu soo wareerin ninku yiri waa ka tagayaa anigu oo kulama qaba fikirka inaan Soomaali ka go'no waxaan rabaa Soomaali inaan la joogo qadiyadaas nin aaminsan inaad xoog ku ceshato ama dagaal aad ku qasabto waa ku qaldantaa boqolkiiba waxaan rabaa intaas inaan ku daro dadka aan fahamsanayn ee qabyaaladu ay madax ka gashay arintan waa arin diini waxay diini ku tahay Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu diintiisa inoogu shaqo wuxuu inoogu amray dawladda ama dadka walaalaha ee muslimiinta inaysan kala tagin waa shay diini ah relas aanood marka qadiyada ay qaateen waa qadiyada diiniya waxay qasab marka maadaama anagu waa xisbi islaamiya oo u ololeeya diinta islaamka iyo dhaqankeeda waxaan ku qasbanahay dadka muslimiinta ay ku qasbiyeen in la garab istaago Soomaaliland oo lagu garab istaago aayadaha quraanka Allah subhanahu wa ta'ala uu leeyahay waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu macnaheedu meesha ku jira wuxuu yahay in diinta islaamka aayadaas oo ah aayada suuratul imraan 102 iyo aayada 104 labada waxay sheegayaan in dadka islaamka aysan kala tagin qofka marka ka shaqeeya inay kala tagaan waa qof micnihiisu uu yahay inuu ka soo horjeedo diinta islaamka waa qof ka soo horjeeda wadankii Soomaali waa qof ka soo horjeeda dalka Soomaali therefore qofkaasi waxa qasaba wuxuu waxaa nagu qasban hadaan bulshada Soomaaliyeed inaan u aqal celino hadii loo aqal cilwaayna in la joojiyo qaabkii lagu joojin lahaa inkastoo wixii ka sokay dagaal marna dagaal en marka arinta Soomaaliland ay maanta ama walaalheen Isaaq iyo aan Soomaaliland dhihin walaalheen Isaaq ay maanta ku andacoonayaan waa waxaan saliiraad lahayn macnaha dagaalku uu dhacay en waa la xasuuq laakiin dad ayaga ka dhibaato badan marka waxaad leedahay kali kuma ahayn iyaga kali kuma ahayn iyaga of course way idinku ka tala ku noolahan minnimada Soomaali ee Soomaaliya markii la fiiriyo maanta halka la taagan yahay wada hadalba dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhaxeeya reelaas aanood halka ay maanta taagan yihiin waa u jeedaan oo qadeedii Soomaaliyeed baanu difaacayna calankii buluuga ahaa ka babanay halkaas marka aad fiiriso idinku sideed u aragtaan qadeedan ay reer Soomaaliland ku doodayaan ee ah waranagu shalay waxba isku darsanay waxaanay waan la noqon qaldwaa absolutely qaldwaa because shalay waxaan isku darsanay waxay la noqonay een ma aha wadan islaamaanahay waa walaalaheen isku abtirsiyaan ani markaan abtirsado ninka isaaq aanu isku meelan ku dhamaana exactly so said ilaahay waxaan isku darsanay waa kala tageyna ma abahaayad ma abkaagad ka tageysa mid kale to dhibaatada maanta ka soo gaartay reer Soomaaliland ama Isaaq marka la yiraahdo in ay yiraahdaan waa idinka go'ayna dadka intooda badan ma fahamsana laakiin waxa ka soo gaartay dhibaato ay mustaqbalkooda macnaha aayaha ilmuhooda u gudbisay
دين تودي وايراتي وحاكو بتي دلايسجي وحاكو بتي خمرجي وحاكو بتي وحيابك الله فلح إنه ربنا هدا هنا هل كان كشجنو أيكو بتي سبب تيساسو بتي نحوين أنت قال كرادينين أو أي لهاين أقنصي رادينينا إلا قال أحسن كوس ماي ماي وحيكو قصبين إنه يسمين وحياب حن وكسور جيدا دين تودي يدد نمدودي waxay u sameeyeen marka oo dhabarka ugu riteen fulxumadaas oo dhan ayagu raadinayeen in kala tagaan inay macnaha in la helo aqoonsi in helo dawlad kala qosi kolan waana waxaan dhacayni waxa loogu talagalay marka Soomaaliland sida loo wado loo wado loo wado ilaan waa loog yahay maanta taariikhda sheegaysa hadii Soomaaliland ay kaligood meel istaagto maanta oo loo ogolaado inay go'do tusbax dadta weyn Afrika intaas oo wadan ayaa kala tagaysa lama rabo marka qof raba oo dani ugu jirto ma jirto qof in hala ka taa caalamka raba ma jirto marka waa dad runtii u baahan dadkooda cuqaasha intay dib isugu laabtaan in ay wadankooda gorgortama waxa aragtaan weydiiyo Soomaali hadaanahay diyaar aydin in la idin ka xaal mariyo in la idin ka siiyo magdhow la idin ka siiyo wixii idin gaaray waxa soo dhan diyaar looyay laakiin marnaba ma aqbalayno hadaan Soomaali nahay Soomaaliland inay go'do xisbiga tala ku nool exactly ma aqbalaayo in Soomaaliland inay go'do because wadanku inuu kala go'o waa wax ka soo jeeda diinteena islaamka ana wana xisbiga islaamiga way markii la fiiriyo laascaanood waxaad sheegtay inay qadiyad u dagaalamayaan qadiyadaas ay reer laascaanood dagaalamayaan ay tahay in lagu garab istaago reer laascaanood calanka buluuga ah ay ka taagan magaalada laascaanood idinkuna calanka buluuga ka soo horjeedeen wal calanka buluuga qadiyad ma aha calanka buluuga ahi waa just simple way waa simple af u foolxun oo runtii aan ficilayn la qaadan waa astaanta umada Soomaaliyeed ma waa wax la isku garto macnaheedu marka way kala duwan tahay calanka iyo midnimada Soomaaliya midnimada Soomaaliya waa wax ka weyn oo ka xajmi weyn oo la taaban karo calankan markii la bedeli kara wax macnaheedu leeyahay malaha asagu meesha kuma jiro macna waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa midnimada Soomaaliya Soomaaliya calanka ay bedeli kartaa een waxay bedeli kartaa magac waxay rabay ka bedeli karaan laakiin muhiimadu waxa weeyaan kasoo calanka macnaha ma fiirineyna calanka anagu xisbiga tala ku nool calanka inaan bedelan rabnaa waxaan runaa inuu qaldan yahay waxaan runaa inuu calan sheeydaan yahay taariikhdu waa cadeyn qof naga nagu hordiidi karana ma laha waa cadeyn laakiin hadda waxaan ka hadlayno calanku waa dood dhinac u taal waxaan ka hadlaynaa waa midnimada Soomaaliya oo relaas aanood ay maanta doorteen qasabna ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciday rabaan baa ahaadeen qabyaalada in laga bixiyo waa fursad ay u tahay shacabka Soomaaliyeed maanta anagoo dagaal badan gelin ama dhiig badan uusan daadanin ama dhiigba uusan daadanin Soomaaliya ku mido because 800,000 isaa dhamaan qabaailka kala loo nool Soomaaliland waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya isinka gooyn waxay aaminsan yihiin Soomaali midnimadeed waxaan sidaa daraadeed rabnaa dhamaan odayaasha iyo cuqaasha qabaailka kale ee la nool ee isaa ee reer Soomaaliland iyo kuwa isaaqa ee aaminsan fikirka inaan la kala tagin ee Soomaaliya mid ahaato in ay codkooda muujiyaan taageeraan midnimada Soomaaliya ee waxaan rabaa hal xabbayn ku darsano oo muhiim ah een waxaan rabnaa oo media kale iyo aan u sheegney in saddexda jimcaha soo socda ee ku aadan Rajab 28-deeda bisha ku xigta ee ah Shacbaan 5-teeda iyo 12-keeda saddexdaas jimco marka salaada jimcaha laga baxo meel kasta oo aad joogto haddii aad qof Soomaaliya muslima aaminsan midnimada Soomaaliya inaad samayso banaanbax si nabad loo sameeyo si nadiif loo sameeyo ayadoo lacay tamin cidna wax laga sheegin lagu garab istaago lagu muujiyo wax la dhaho nabada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya oo lagu taageero reer laascaanood oo maasinta marka reer laascaanood baa lagu taageeraya dagaalka in la joojiyo lagu taageeraya ma qadiyada Soomaaliya lagu taageeraya tala ku nool baa lagu taageeraya no arintan waxa lagu taageeraya nabada midnimada Soomaaliya reer laascaanood because reer laascaanood maanta iyagu ma rabo waxay yiraahdeen anagu ma rabno fikirka Soomaalila waa idan lama qaadan qabiil kale qabiil ma qasbi karo logic ma mana xoogi kartid macnaha dadku adoon adigu kuma waa taageer u baahan yihiin waxay u baahan yihiin in aan runta isku sheegno dhahno war dadkan adigu ma qasbi kartid waa la taageeraya waxa kale oo lagu taageeraya qadiyadooda ah Soomaalinimada ay qaateen waxa kale oo la taageeraya nabada oo ah in xabad la joojiyo oo la dagaalamin intaasi waxaa la rabaa qof kasto Soomaali inuu ka qayb qaato ujeedaduna ay tahay inaan dhig naga daadan Soomaalinimada inay noo jirto qabiilna qabiil uu nusan qasbi karin dowladda federaalka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra'iisul wasaare ku xigeenka xil dhibaano dad waxaa jira ka hadlay oo qadiyadan uga hadlay qaab kala duwan oo dadkuna siyaabo kala duwan ay u fasireen idinka reeta la ku noolahan taladii dawladdu ay ka dhiibtay arrinta laascaanood sidee aragtaa wal anagu horta waxaan xisbiga maanta ugu weyn ee Soomaaliga jira xisbiga mucaaradka kaliya Soomaaliya maanta ka jira een mas'uuliyadda naga saaray marka siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabahan dhacay inaan wax ka dhahno mas'uuliyadda naga saaray oo ku qasbanahay
annagu groupka Xasan Sheekh waxaan u naqaanaa al-shaqa dawladdu ma naqaano waa dawlad Mareykanka wax haysto waa dawlad gaal ay u taliso gaaladuna waa mid keentaba markii horeba Soomaaliya inay kala tagto waxa ay waxaana taas cadeynaysa maanta hadalka ay yiraahdeen qofkii rabba ha yiraahdee waxa la raahaa lip service معناها فروريا توس دتك دتك إني إني وحشان لكن ربك معها because فعل ما أيسن قادم and because and سر ربك وما هلين حتى واحد يقول والله إنسي أنا وحس بيك ترى كنا المانتا أنا واحد هني وما هذي كران ما ليه كران ساس وأنا دتك and دتك قاركود أي قانا دولة دي سوماليا معناها تاس واحد كتوس إيسا دتك هني إني يهين دت قالوا شقية الشقاق سنا ويرن أيهين and aan runtii danta Soomaaliya iyo Soomaali in midowdo waxa uga muhiimsan shaqada loo soo dirtay oo qabanayaan wadankada gaalada khaasatan America ma shaqayna tashaabka Soomaaliyeed ahayn baa yahay waa absolutely shaqada Soomaaliyeed ma shaqayaan shaqada Soomaaliyeed hadii loo shaqay lahaa shaqada Soomaaliyeed dagaal ma jireen een laysma dagaalameen een Soomaaliland gooni ma istaagteen dagaalka hadda ka socda laascaanood ma socdeen hadii shaqada u shaqeynayaan waa dad u shaqeeya dadkii hantida ku bixiyay diinta keensada wadanka lagu maamulayo xubkas keensaday diyaaradaha drones ka keensaday ciidamada wadanka joogan wax u shaqeyn gaalada waa yahay arintaas halkaas aan kaga gudbeynaa tan iyo kulanti dambe waa maasintii